waxa uu ahaa siyaasiga kaliya ee uu fadhiga uga kici jiray Siyaad Barre oo ahaa hoggaamiyihii ugu mayalka adka ah ee waddanka Soomaaliya soo maray Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa quluubta shacabka reer Soomaaliland ku beertay kalgacal fara badan isagoo ahaa halgamaa ay si weyn ugu xasuustaan taariikho adag oo ay Soomaaliland soo martay hadaba maxaa lagu xasuustaa Allah uu naxariistay madaxweyne hore Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo وهابين لماذا حالي هاكو قريودي مقالة هرقيسة عاصمة سومالي لان والمحنتي انن ايين كسو كوبين حقيقو ينكو قرصون تاريخ ديسة انتي اي سومالي لان ايو سومالي يمدكا هايين ايا وحاو تاريخ بدن كلها ودن كي سومالي يا لبدا قبل ميدوبيها احمد محمد محمود سيلان يو ايا قاموس كاف سومالي وحاو كسو كردي ارايو اي كمديهين قرشينتا taasii oo waha wasiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee wasaaradda qorsheynta ka shaqeeya sidoo oo kale waxa uu waha hoggaamiye dadkiisa aan ka daneysan ee u daneeya waxana uu ku dagaalamay xilligaasi mashaariic laga fuliyay Soomaaliland oo loo yaqaanay gobolada Waqooyi mashaariicdaasi waxa ka mid ahaa wadada isku xidha Muqdisho iyo Hargeysa ee mashaariicdaasi waxa ka mid ahaa wadada isku xidha Muqdisho iyo Hargeysa taasi oo si weyn loogu baahnaa xilligaasi waqti badan loo kala socon jiray labadan magaalo sidoo kale waxa ka mid ahaa warshada sibirka ee ku taala magaalada Birbirac taasi oo qorshuhu markii hore ahaa dhagaxa laga raro magaalada Birbirac hase yeeshee warshada laga sameeyo koonfurta Soomaaliya oo madaxweynaha xilligaasi hoggaaminayay Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ay isku qardhaafeen markii uu doonay in warshadaasi laga dhiso koonfurta Soomaaliya أحمد محمد محمود سيلانيو أي وحا أو تاريخ نول قولها هل كان كي سومالي لان لو سو قالي يعلن كالتوحيد كالي كببان يا مانتا سيدي لو سو علين لها وحانا وها قدوميه يوغو مدادا ديرا اي جبهد دي اس ان ام دي بحرين تي سومالي لان إساق او دور كاسي قولها أي وحا أو دور كالي او مغدا كاقات سيدي داد كالي سوكو سو دوين لها اي دي بحشي سنتي أحمد محمد محمود سيلانيو الله هاو نحريستي وحا أو وها hogamiye mucaarad ah oo ugu horeeyay oo kaga tanaasulay 80 cod oo kaliya iyadoo lagaga helay xilligaasi oo uu sameyn kareeyay jicin dadweyne iyo in shacabka reer Soomaaliland ay dagaalamaan oo nabadgelyadu ay faraxa ka baxdo hase yeeshee waxa uu tanaasulay jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland 2010kii markii uu madaxweynaha Soomaaliland ka noqday ayaa waxa uu sameeyay taariikho badan oo lagu xasuusto waxana ka mid ah wadada Ceyrigaabo oo ahayd in ka badan 370 kilometer ayna u bareeri kari weyday dawladdii uu hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre hase yeeshee waxa ku guuleysatay dawladdii madaxweyne Axmed Siilaany shacabka reer Sanaag ayaa abaalka ugu badan u hayay xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa sidoo kale waxa ay fulisay xukuumaddaasi mashaariic badan oo ay ka mid tahay wadada Birbirac Corridor ee isku xidha waddanka Itoobiya iyo Soomaaliland iyo dib u dhiska dekedda Birbirac taasi oo ah mashaariicda xisbiga kulmiye maanta uu ku baano amase waxqabadka ugu badan ee uu sheegto isaga oo ahaa aasaasihii koobaad ee xisbiga kulmiye ee talada labada goor ku guuleystay mashaariicda kale ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah beeska military ee waddanka Imaaraadka iyo siyaasadda furfuran ee arrimaha dibadda ee ay Soomaaliland horumarka faraha badan ku sameysay 10 sanadood ee ugu dambeeyay sidoo oo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Allah uu naxariistay waxa lagu xasuustaa wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland oo uu dib u furay inkastoo aan laga gaarin horumar iyo najiito hase yeeshee waxa ay ahayd talaabo geesinimo leh oo uu qaaday oo ay ku dhiiran waayeen madaxdii isaga ka horreeyay sidoo oo kale waxa lagu xasuusan doonaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaga oo xaq u leh inuu mar labaad tartamo inuu uga tanaasulay saaxiibadiisii ay walaalaha ku ahaayeen siyaasadda waxana uu ku wareejiyay gudoomiyenimadii iyo sidoo oo kale musharaxnimadiiba madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa hoggaamiye tanaasul badan oo aan dantiisa inuu ku fushado u arkayn siyaasadda hase yeeshee ugu danayn jiray dadkiisa waxana uu quluubta reer Soomaaliland ku beertay kalgacal badan habeenimadii xalay ahayd ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ugu dambeyn waxaana aas qaran loo sameyn doonaa maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray
وراقو فسح كوجلين يوم مطلبا مع الموضة ولوجو برور ديقة يوم مدحوينه هري أحمد محمد محمود سيلاني.